kulan oo la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeer ee hay'adaha amaanka kadib waxa warfaafinta la hadlay taliye ku xigeenka labaad Sakiir oo ka qayb gashay kulankan waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgalka ay ciidanka sameeyeen Sakiir ayaa qeexday howlgal lagu soo qabtay gaari waday ayaa qarxa oo loo yaqaan gaariga shacabka ee raacan ABL ka gaari labadiis waxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaan oo hilibsiday kadib markuu diiday inuu in la baara iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontroola ay ka mid yihiin afarta jardiino Sinai Sanca iyo Marino uu siiyay uu isku day inuu siiya kadibna waxaa loo baahday oo laga kadib markii laga shakiyay waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliska ee miina baarista si loo xaqiijiyo gaarigan iyo sababta uu diiday inuu mara hanaanka looga talagalay danka anshaxa iyo ciidanka hadaan ka hadla iyo la dagaalanka musumaasuqa hool adag baa dhankaas eetana ka socota oo barbar socota hoolsha ee hoolgalada hadda ee amniga lagu sugeeyay ee taliska booliska Soomaaliyeed oo dhageysanaya cabashada ka timid shacabka muddadii hoolgalkan socday oo 4 ciisha la soo dhaafay waxaa la xiray 20 iyo 3 askar oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyay falal musumaasuq la xiriir mas'uuliyiinta dawladda siyaasiyiinta ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga isla markaasna la shaqeeyaan booliska hubinta amniga muwaadiniinta amniga waddanka waa mas'uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteen naga saaran sidaas darteed waxa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga ugu dambeyntii mar labaad waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgaladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliska mar labaad mar saddexaad waan iga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa kuna kasooni qabnaa inay sii socon doonto insha Allah anagu haddaan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa aad horta isku taxluujinaa in shacabka aan u fudayn inta u fudayn karna waan ognahay xiritaanka jidadka inay keenayso culays isku socodka gawaarida isku socodka shacabka saasay tahayna waxaan diyaarinay baabuuro basas oo loogu adeego dadka u baahan yihiin sidoo kale waxaan diyaarinay sida shalay idin sheegay ba ambulansiyo oo u gargaara dadka u baahan oo geeya meelaha looga baahan yahay marka idinka noo dulqaat anaga in alina fudayn karana waa idin fudaynayna laakiin amnigana waa muhiimad gaar ah noo leedahay shacabkaana maxaan ku yiraahdaa anaga aan doonayna inaa badbaadina hal su'aal kale su'aashaas shalay bay weydiisay walowaad igu soo celisay waa ku maasan tahay waa idiin sheegay wax alle wixii aan ku fudayn karno inaan amniga ku sugno oo bulshadan u adeegno horta waan samaynaynaa jidadka la xirana jid oo laiska xiro oo maalaa yacni laiskaga xira maahay sabab baa loo xiray waana howlgal oo muddo kooban soconaya intaasay intuu soconayo anagana amniga ku xaqiijinayno mar labaad waxaan iga codsanaynaa inaan noo dulqaadatiin talay tusaale haddaa haysiin qaab kalena u jeclaan lahayd haddaa tiin bulshada nala soo wadaaga waana tixgelinaynaa dhowr meelood baa jirta aan u sameynay social media horta idinka Soomaalidaana halkaas ee baraha bulshada baan ku badanahay saldhigyada toos baan ula xiriiri kartiin amar bay ku qabaan inay qaabilaan oo shacabka ay la shaqeeyaan sidoo kalena waxaan sameyn doonaa oo hadda dhowaan la furi doonaa qaab maxaan ku yiraahdaa si toos ah ula soo xiriiri kartiin ciidanka booliska Soomaaliyeed waana maasantiin intaas ee Abdinajiib Abukar Star TV magaalada Muqdisho.